وخطر ديميت لبا خطرت السياسية إيران وحن ولا جيدا إمارات كل هذا هاي سياسة الصومالية مركا هالكاسي وخطر سياسة ديت خطرت السدحات خطرت حون بحي الخطر العسكري معناها وخطرت كل هذا هاي نظام كعسكري ميلتري الصومالية أفر خطرت أمنية ودن كورن جود أهان شن خطرت كل هذا هاي جريتانك هشيسك داعد نمو كساليسان heshiiskaasoo u dhaxeeya shacabka Soomaaliya ama dawladda Soomaaliya iyo dawladda Turkiga oo ah saaxiibka kaliya ee daacadda u ah ee u soo gurmaday Soomaaliya tan iyo waagii abaaraha taasna waa sheegayna waana soo koobaya waxaan ku bilaabayaa khatarta diinta saa ula socotaan imaaraadka waxay hormuud u yihiin مشروع ليرادو مشروع مدوغ الديمة عفوا مشروع عاسو هدف كيس ويهي كو ديمة إن لسلح جليه إلهي سبحانه وتعالى قرآن كحكوليه إن الدين عند الله الإسلام إلهي دين أهان وحقوق قليه وإلهي سبحانه وتعالى رسالة ودن بيس وبن آدمك لو سو ديبي النبي محمد عليه الصلاة والسلام ورسالة الإسلام وح عن إسلام أهن إلهي عندنا كما أقلعنا مركز إلهي سبحانه وتعالى قرآن كحكيري ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين دين عن إسلام أهن قفكي كدفته نظام أوراعه إلهي كما أقبل آخرنا عذاب سوغيس وخساريا قلدان waxay wadaan mashruuc la yiraahdo mashruuca midowga diimaha waxayna aasaasayaan meel weyn oo diimaho dhan hal mar ay wada tukanayaan marka taas waa khatar waxayna rabaan inay faafiyaan mashruucaasi inta wadan oo cilaaqay leeyihiin inay ku faafiyaan ay rabaan oo dhismahaas oo kale laga dhiso iyagoo oo ku gabanaya magaca ah التسامح الديني ومعنى لو جيرو دينتين إسلامك إن دين التسامح ورنقة لكن ولا السياسة دي أنا على وحي فكر كاسكسو هرجيدو راني لا دقع معايا وكو حاجة دينت طلبات سفيرك أو إماراتك Soomaaliya waxaa laga hayaa hadal ah risaaladeeda oo Soomaaliya aan u joogo waxa waaye in wadankan aysan suurtagal ka noqon in shariicada islaamka lagu xukumo oo ay timaado dawlad ama mashruuc islaami ah oo raba shariicada islaamka inay isku xukumaan in aan ka hortago waa risaaladeeda waa shaqadeeda waa missionkeeda waa khatar kale saddexaad waxay dhaheen waxaan ogolnahay maaragtay safiirada kanadan wuu dhahay hadalkaasi kii oo Mareykanka halkan joogay oo safiirka u ahaa Abu Dhabi ama Imaaraadkan wuu dhahay iyagoo dhanna way isku waafaqsiin waxay dhaheen waxaan ilmaani ahayn uma ogolni wadamada muslimiinta inay ka taliyaan waa mashruuc weyn ay rabaan muslimiinta oo dhan wadamada muslimiinta dhan inay gacanta ku dhigaan oo kala dagaalamaan mashruuc kasta oo diin ah ani maxaan goobjoog u ahaa marka waxaan goobjoog u ahaa shirkii culimada wafdi iga kamid ah yimid nin magaciisa aan sheegin amaana ahaan oo culimada kamid ah oo guddigii shirka qabanaysa kamid ahaa ee la hadleen waxay yiraahdeen waxaan rabnaa shirkan oo dhan inaan la wareegno mashruucan inaan sii weyneyno isla markaasna aan ka dhigno mashruuc imaaraadka ay leedahay
oo aragtidooda oo diinta oo wixii hadda aan soo sheegayo oo dhanna lagu saleeyo wixii hadda ka dambeeyo. ninkaas nin khayr badan u ahaa. hadduu ii fasaxo magaciisa wakhti kaleaan sheegi doonaa. weli musharaxiintuu ku jiraa. ninkaasi annagoo dhowr culumaduu noola yimid uu nala tashtay. markuu nala tashanayo ma ahan inuu qaadan lahaa. khayr badanaan ku aqaanaa. wuxuu noola tashanaya suu noo tusiyo khatarta imaaraadka intii la eg tahay. dadkii uu la tashta waxaa ka mid ahaa aniga, sheekh nuur baaruud intaan ka xasuusta, iyo culummo kale. sheekh nuur baaruud ilaah u naxariisto. waxaan dhahnay lacagna way wadeen markaas ooy rabeen shirkoo dhan inay kula wareegaan oo hoteelada ay degan yihiin culummada iyo gacan qabsi in la siiyo iyo shirar kale inay joogto ahaadaan. marka waa mashruuc imaaraati ah waaye oo diinta islaamka sidii rasuulku u soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam la rabo isbeddel in lagu sameeyo. waxaan ku soo gabagabaynaa mashruucaasi weyn oo xoogga badan waxay u adeegsanayaan qayb ka mid ah dadka ahludiinka ah, laakiin aan oggolayn ay raali ka yihiin qaybtaasi ay adeegsan doonaan in shareeco islaam aan laysku xukumin, in dadka islaamka u doodo oo u dhaqdhaqaaqo oo u hadlo dadkaasi in lagu leebel gareeyo ama farta lagu fiiqo oo lagu tilmaamo inay yihiin argagixiso, si loo laayo ama si xabsida loo dhigo ama si loo sumcad dilo. waa mashruuc aad u weyn. mashruucaasna waa mashruuca ka hortaga kacdoonka shucuubta muslimiinta oo raba waddamadooda in dictator uusan xukumin. kacdoonkaasi oo tusaale ahaan hadda markii masar ay ku guulaysteen shacabkii oo madaxweyne ay doorteen sheekh mursi ilaah u naxariisto, mashruuca sheekh mursi lagu inqilaabay waxaa ka dambeeyey imaaraadka. waxaa lacag balaayin lagu bixiyey, iyagana way qiranayaan. waxaa kaloo ay mar kasto maaragtay waxaana ay ugu hortageen mashruucaasi wuxuu watay shareecada islaamka in xukun uu u noqdo masar oo dhan. taas waa kow. laba, imaaraadka waa khatar siyaasi. waa maxay khatar siyaasi? si fiican hadalkan u dhegeysta. waddankooda kama oggola doorasho. nimankan doorasho kuma yimaadaan. xukunka forever iska haystaan waa ogtihin. laakiin waddamada kale oo rabaan nidaam doorasho oo nidaam xoriyaadka ay furan yihiin inay oo diinna rabaan inay isku xukumaan, nidaamkaasay kala dagaalamayaan. waa sida oo la dhaho oo kale waayo waddamada reer galbeedka, iyaga dimuqraadiyad iyo inay isdoortaan shacabkooda ay xor ahaadaan ay rabaan, laakiin waddamada kale uma rabaan. mashruucan waxaa la tuhmayaa mashruuca ah one man one vote oo soomaaliya ka jiray iyaga inay fashaliyeen. waxayna u fashaliyeen haddii mashruucaas soomaaliya ka suurageli lahaa. waa mashruuc adag. waa mashruucaasi oo ah hal qof iyo hal cod. waxaa loola jeedaa qof walboo soomaali ah qof kura wuu dooranaya. hadday doorasho noocaas oo kale soomaaliya ka dhacdo waxaa xaqiiqo ah xukunku wuxuu gacanta u gelayaa dad rabaan diinta islaamka in laysku xukumo 100%. wax walba oo maslaxadda diinta ka soo horjeeda iyo maslaxadda soomaali weyn oo dhan dad u taagan soomaali weyn iyo maslaxadoodaa soo baxayo. waayo shacabka soomaali waa shacab caqli badan, waa shacab waxay rabaan og, laakiin weligooda ma codaynin. xitaa 60ka waxaa la yidhi lacagaa codaysay. doorasho xor ah 100% oo xalaal ah soomaali taariikh ahaan kama dhicin. saasay yidhaahdeen siyaasiyiinta mu'arikhiinta dadka wax ka qoray siyaasadda doorashada ee soomaaliya. marka iyaga wax walboo doorasho xalaal inay dhacdo iyo xor ah way la dagaalamayaan. lacagtiiyay haystaan, dadkay isticmaal lahaynay haystaan. marka waa khatar. shacabka soomaaliyeed, dhallinyarada soomaaliyeed, aqoon-yahanka soomaaliyeed, culummada soomaaliyeed, siyaasiyiinta bisil oo waddaniyiinta oo soomaaliyeed la rabo inay ogaadaan. marka khatar siyaasadeed
maxay kaloo ku yihiin waxay rabaan mashruuc waxaa jira la yidhaahdo dual track policy. mashruucaas waxaa waaye maraykana laga keenay asal ahaan, weli waxaa qayb ka ahaa safiirka maraykanka ee hadda soomaaliya u joogo Yamamoto. aniga shakhsiyan iyo dad kale oo joogaan maraykanka intuusan safiir ma ahan laakiin madaxuu ahaa, isagoo madaxda dowladda maraykanka ka mid ah wuxuu soo booqan jiray Minnesota, daduu la kulmi jiray. aniga ugu yaraan 2 jeer aa leegu martaqaaday kulankaas. waxaan dhahnay soomaaliya ka daa dual track policy. dual track policy aan rabaa inaan idin sharxo. waxaa waaye mashruuc siyaasadeed oo dowladda iyo dowlad goboleedyada isku awood ay noqonayaan, cid kale sama laha markaas. oo marka waxaa la soo gaarayaa dowlad goboleedyada waxay rabaan inay ka samayn karaan soomaali weyn, waana gobol. marka mashruucaasi imaaraadka fuliya, isla markaasna mashruucaas wuxuu khatar ku yahay midnimada soomaaliya. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إلهي هل أهادوا يري إذنكو كتاب كي سنة هيستا إنما المؤمنون إخوة ولا لماذا خطركوا إياه مشروع عسوحو كلا قيبين إياه وإماراتكو قوته فدرال سيستم فدرال سيستم كانوا ترايبال فدرال سيستم قولوا جيدو دولة فدرال لكن قبيالاتكو سلايسا waxaad arki doontaan hadda 5 la maraya. waxaa laga hadlayaa 300 oo qabiilada dowlado yaryar duweylaad yaryar ee rabaan inay siiyaan. waxaa sahalnaanaya marka Soomaaliya hal in loo qaato, Soomaaliya dowladahan dariska inay kala qaataan iyagoo 2 dhul ay naga kala haystaan, kii dhul ay naga haysataa, Itoobiya dhul ay naga haysataa. waxaa sahalnaanaya marka qabiilkii xanaaqaba inuu dhaho cidaasaan ku biiraa. qabiilkii xanaaqaba marka dowlad qabyaalad ku salaysan oo Soomaalinimadii laga tegay, islaamnimadii laga tegay waa mashruuca ay wataan, laakiin meel ay u soo maraan ilaahay. marka waxaa kaloo mashruucan oo khatar siyaasadeed nidaamkan federaalka ee qabiliga ka sokow ay dacminayaan ay xoojinayaan. waxaa kaloo wehliya khatar caskari. qodobka 3 nidaam military oo base ay ku leeyihiin Soomaaliya waxay rabaan inay ka dhistaan military base, saldhig military. saldhigaas militariga 3 ay rabaan maaragtay arrimood inay ku fashadaan. 1 danahooda Soomaaliya in halkaas laga ilaaliyo. 2 danaha geeska Afrika maadaama Soomaaliya wadan istiraatiiji uu yahay, danaha geeska Afrika oo dhan halkaas inay ku ilaashadaan. 3 dagaal Soomaaliya aysan ku jirin inay geliyaan oo dagaalka Xuuthiyiinta ee Yemen iyo iyaga ka dhaxeeyo iyo annagana in la geliyaa la rabaa. Soomaaliya indhihiina furan. maxay sameynayaan haddii gobolada dowladahooda ay ogolaadaan military base meesha inay ka samaystaan oo ciidamo ay keensadaan oo ciidamo Soomaali ay ku tababartaan iyo ciidamo kale oo calooshooda u shaqaystayaal 3 ciidan ay tababarayaan. ciidamadoodana waa keenayaan, ciidamo Soomaalina waa tababaranayaan, iyaga ay masruufayaan. iyo hadda fiiri ciidankan oo ciidamada Soomaaliya ciidan ka mid oo danab oo kale haddii Maraykanka uu masruufayo ma waxay daacad u noqonayaan dowladda Soomaaliya mise walahooda alwalaa wax loo yaqaano ama waxa loo yaqaano oo kale hoos imaansho mise sababta haddii uu isburiyo oo isdiido maslaxaddii Soomaaliya iyo maslaxaddii Maraykanka hadday isdiido maxaa imaanaya? waxay raacayaan tan Maraykanka sababta iyagaa leh, iyagaa samaystay, iyagaa maalgeliyo, iyagaa mushaarada siiyo. marka madax banaani ma jirto oo buuxda. sidaa daraaddeed imaaraadkana saasoo kale rabaan inay meesha ciidamo ay ku lahaadaan. ciidamadaas qaar Soomaali ahaadaan, qaar imaaraadka ahaadaan, qaarna calooshooda u shaqaystayaal halkaas waxaa ka imaanayso qodobka 4 aan u socon oo amniga qowmiga ayaa khatar ku imaanayso. waa u soo socdaa qodobka 4. marka intaan gaari waxaa imaan doonto
xuuthiyiinta diyaaradahooda hadda waxay garaacaan saa ula socotaan sacuudiga gudaheeda fii cumqa sacuudiya dhib badana way gaarsiiyaan waa xuuthiyiinta shiicada ah marka waxaa imaan doonto xuuthiyiinta inay garaacaan waddamada soomaaliya khaasatan meelaha laga siiyey saldhigyada militariga oo ay garaaci doonaan macala dadka shacabka meesha ku nool marka waddanka soomaaliya wuxuu qayb ka noqon doonaa dagaal anaga aanan qayb ka ahayn hadda 4 khatar amni oo qowmi ah waddankoo dhan amnigiisa khatar gelaya maxaa dhacay haddaad akhrisaan black water iyo maleeshiyaadkan calooshooda u shaqaystayaasha ah waxaa rangareeyo qaar ka mid ah waa imaaraadka waxayna ugu talagaleen markay waddan ay rabaan qalalaaso inay ka sameeyaan waxayna isticmaalayaan marna toosay u isticmaalayaan marna dad kaloo soomaali ah oo calooshooda u shaqaystayaal ah oo dan waddan iyo dan diin iyo dan dad aan waxba ku lahayn oo ilaahay aan ka cabsanayn ay adeegsanayaan sababta waxay rabaan waddanka inuu hulco marka meeshaasi khatar amni oo weyn ayaa imaanaysa marka qalalaaso kasto oo waddankaas ka dhacayo iyaga hadda fiiray waddamada ay soo burburiyeen libiya iyagaa ka qayb qaatay burburkiisa yemen iyagaa burburiyey soomaaliya way rabaan ilaahaan ka magan galnay ilaahina hanaga qabto waxaa kaloo rabeen inay burburiyaan mar dhexdaas waxaa dhacday qisayaa badan oo rasmi ah ayaan rabaa in aan idiin sheego oo ah mar ayaa waxaa khalqal gashay siyaasadda tunis dowladda tunis marka waxaa dhacday kutlo oo baarlamaanka ku jirto ay kiciyeen oo waxyaalaha ay sameeyaan waxaa la helay wathaa'iq documents tusinayo kutladaasi in ay fangaraysay dowladda imaaraadka kutladaasi marka waxay khalqal geliyeen baarlamaankii waddanka oo dhan iyagoo dhahay baarlamaanka hala kala diro sababtaa baarlamaanka waxaa u batay majoritiga dad waddaniyiin ah oo u naxayo waddanka tunis kana soo horjeeda nidaamkii hore zaynulcaabidiin ee khatarta ahaa ee dictatorka ahaa marka addowla alcamiiqa wax la dhahayaa jirto dadka qaarkood way fahmayaan muqadasa waa dowladda qarsoon oo rabta dib inay u soo celiso dowladihii dictatorka ahaa dowladdaasi marka nidaamkaasi oo kutla baarlamaaniya jirto baarlamaanka ku dhex jiray oo well funded ahaa oo lacag badan la siiyey oo gilgilay tunis iyo siyaasadaha waddamada ayay khatar ku yihiin manaa waddamada degan marka sida tunis oo kale waddan degan waa marka khatar amni ah ayaa nagu soo fool leh haddii imaaraadka awood ay ku yeeshaan meel ka mid ah soomaaliya gobolku doona ha ahaa gobol ka mid ah soomaaliya haddii awood ay ku yeeshaan khatar weyn oo laga shalayn doono soomaaliya weyn ay ka shalayn doonto meel laga soo noqdana aan laxaan doonin laakiin weli taas ma imaan hadda ilaahay hanaga qabto khatarta afraad taas waay khatarta shanaad waxay khatar ku yihiin dowlad la yidhaahdo dowladda turkiya oo ah saaxiibka koowaad ee daacadda u ah shacabka soomaaliya adduunka oona dayacay oo naga jeestay ayaa erdogan iyo xaaskiisa wax aeroboortka ay ka soo degeen ilmaheenna duufta ka muuqato gaajo ka muuqato inay noo xambaareen ay dhabka saareen ay ku ooyeen meesha ii sheega madaxweyne caalamka ama carab ha ahaado ama muslim ha ahaado noo soo gurmaday oo noo yimaado oo aan ahayn marka meesha saas u joogo mar kalaa soo socdo oo ku soo dhow muqdisho oo intaasoo tan oo raashin waday ilaahu ka riyeel erdogan ilaahu xifdi isaga iyo xukunkiisa ninkaasi oo noo hagar baxay ciidamada ugu fiican one of the finest Somali oo isagana ma siiyo wax mushaarax ciidamada inuu noo tababaro heshiis la galay ciidamadaasi uu tababarayo marka waxay noqonayaan ama waxayba yihiin hadda waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxayna haystaan tababaro oo professional oo ciidan ah waxay u dhiman dowladda halka ay dhamaystirto caqiidada islaamka
iyo ku dhaqanka diinta in kor loo qaado waa arrin dowladda soomaaliya u taalo waa arrin wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta u taalo waa arrin hoggaan in la sameeyo la yidhahdo hoggaanka dacwada iyo wacyigelinta ciidamada qalabka sido oo booliiska militariga ciidamada asluubta oo markaasi ay leeyihiin xafiis dacwada ah oo diinta lagu barayo salaadooda axkaamta soonka wax alle wixii asaasi oo dhan ciidamo nadiif ah afkooda carabka afkooda rumaysanayo sunnadii ka muuqato oo garka loo dhaafayo garka ay deysan karaan aan laga xiirin la dagaalan ciidamadii dowladdii hore waxay ahayd la dagaalan diinta lala dagaalamayo wax walba sunnada lala dagaalami jira xitaa midig dhan lama ogoleen marka la soconaa xitaa bidix a laga bilaabaa socodka marka la istaagayo bidix a laga istaagayo wax walba salaad lama ogole aniga xalani waa galay 3 bilood shaqada qaranka dadka ku jira in adiga salaad u aado maahana salaad waxaa la leeyahay mas hadduu ku qalina xitaa digtoono haddii lagu dhaho oo meel qofka lagu ciqaabo waqtiga salaada la gaaro ma bixi karo taas waxaan maleynayaa culummada oo ciidamada ku jira inay ka hadleen taariikhda ciidamadii hore iyo diinta calaa kulli xaal turki dowlad muslim ah walaalo aan nahay oo aad noo ixtiraamto haddaad la socotaan iyo haddii kaleba waa waddamadan laga soo cararay yurub iyo maraykanka oo dadka ilmahooda rabaa inay badbaadiyaan haddii nabadda soomaaliya weli aysan deganayn waddanka u ogolaaday oo sharciyo wada siiyey waa waddanka turkiga guryaha soomaalida inay ka gataan waa loo sahlay aniga keliya maahan qof walba oo taga turki oo soomaali ah oo tago si gooniya loo soo dhaweeyaa sanadka markay ugu yar tahay hal mar transitan ku ahay mar kasta ama markii arday cumro aan u kaxeynayo ama soomaaliya markaan soo booqanayo turkiga transit ah si goonina loo soo dhaweeyaa waddan aan ka helna soo dhaweyntaasi ma arag weligeena waddanka labaada ugu dhow aan ka arkay oo soomaaliya si gooni loo soo dhaweeyay waa maleeshiya waddanka yaraad inkastoo muslimiinta ay soo dhaweeyaan marka waxaan ula jeedaa dowladda soomaaliya oo hadda jirto waxay dadaal weyn ku bixisay khatarta imaaraadka inay ka hortagto iyo saaxiibka koowaadna ee soomaaliya ee turki ah oo noo hagar baxay oo diin ahaan isku diin aan nahay khatar ku ahayn diinteenna ee maaragtay dhallinyaradeenna ay soo saartay ee wax bartay wiil oo dhalinyaro ah dadkii ay kaxeeyeen scholarships dhalinyaro fara badan ay u kaxeeyeen hal wiilaan adeer u ahay aniga walaalkay dhalay waa weydiiyey qaabkay ku bartaan iyo wiil kalaa jira xitaa scholarship xitaa waxay ku heleen imtixaan ay galeen boqolaal qaantada intay la eg tahay scholarship oo civil iyo military ah oo waxbarasho ilaa 6 sano oo jaamacadeed waxbarashooyinka yurub ugu fiican ayaa ka jirta meesha marka saaxiibkaaga ku difaacayo ku kaalmeynayo garab kuu ah hore iyo gadaal kaa ilaalinayo cidda rabta saaxiibkaasi inay disho aduu rabaa inuu ku dilo 2 maalin ka hor jaamacatul carab shir weyn ayaa ka dhacay oo ah turki in lala dagaalamo carabtoo dhan inay turki la dagaalamaan anaga carab maxay noo qabatay idinkaa idin weydiinaya muslimiin ahaan iyagaa noo xigay bal maxay noo qabteen inta dhib aan galnay aan ku jirnay iyo bilowga ilaa hadda oo masar xitaa ay ka mid tahay waa meelahan wax ku soo bartay waa maxay noo qabteen bilcagsi lugooyo hadda waxay ku tashteen dhammaan turki in lala dagaalamo cadaawo iyo xasidnimo darteed dowladda labadoodood ayaa diidaa la yiri waxaa ka mid ah dowladda soomaaliya waa sharaf dowladda soomaaliya allahu akbar ilaahay idin sharfo ilaahay idin xifdiyo iyagoo fiirinaya maslaxadda soomaaliya iyo soomaali weyn ayaa waxay yidhahdeen turki lama taaban karo ciddii maslaxadda turki khatar ku ah waxay khatar ku tahay maslaxadda soomaaliya mashruucaasi waxaa waday imaaraadka oo ka gaday dowladaha carabta oo dhan dowladda soomaaliya way diiday imaaraadka naga celiya qofkii raba inuu madaxweyne isku soo sharxo haddaad imaaraad wadato kuma rabno qofkii raba siyaasi dowlad goboleed ama gobollada madax ka ah
oo raba imaaraadka inuu noo keeno soomaali weynow arrin diin waaye arrintan imaaraadka oo la soo dhoweeyo waa diinta oo lala dagaalamayo imaaraadka oo la iska ilaaliyo waa diinta oo la xifdinayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu